kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij telefishinka ugu tala galay daawadayaashiisa meel kasta ay joogaan haddii ay yihiin kuwa tooska ugala socda youtube-ka facebook-ka iyo weliba kuwa nagala socda satellite-ka ee jooga meelo kala duwan oo caalamka barnaamijkan waa barnaamij looga hadlo hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha xaaladda dalka soomaaliya iyo guud ahaan caalamka xilligan oo kale toddobaad walba barnaamijka waxaynu si gaara ugu falanqaynaa arrimaha caalamka innagoo maalmaha kalena ku eegna xaaladda soomaalida halka ay marayso haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda qatar ayaa warqad uu qoray amiirka dalka qatar farta ka saaray ama ku wareejiyey oo u dhiibay amiirka dalka kuweyt taasoo ay qatar kaga jawaabaysay xayiraadda dalalka kusoo rogay oo ka codsaday 13 qodob in ay markaa fuliso haddaba jawaabtii oo qaar ka mid ah wargeysyada iyo warbaahinta carabtu ay wax ka qoreen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii ay ka yidhaahdeen guud ahaan xaaladda gobolka ayaan faahfaahin doonaa iyo halka ay marayso waxaa sidoo kale aanu si gaara uga hadli doonaa maxaa ka jira wararka ay warbaahinta qaarkeed muddooyinkan ka hadlaysay oo ahaa amiirka dhaxalka boqortooyada iska lahaa sacuudiga ee iminka xilkiisa laga qaaday iyo xilkii kale ee uu hayay wasaaradda arrimaha gudahaba in xabsiguri la geliyey inkastoo dowladda sacuudiga ay si kulul arrinta u beenisay haddaba faahfaahin guud oo ku saabsan xaaladda gacanka halka ay marayso ayaan barnaamijka ku eegi doonaa waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa dowladda waddankan britain oo qodobo cusub lasoo hordhigay wadahadallada ka bixitaanka midowda yurub oo arrimo cusub soo kordhay iyadoo dad badan ay isweydiinayaan waxaa ka dhalan kara ka bixitaanka iyadoo midowda yurub ay doonayaan waqtiga ka bixitaanka inay iyagu qabtaan halka britain ay doonayso in ay iyadu qabato haddaba arrimaha ayaana iyana waxaa kusoo kordhay idinkugu faahfaahin doonaa kuuriya oo tijaabisay gantaal cusub mar kalena ku hanjabtay inay weerari doonto dalalka ay u aragto cadowga oo uu maraykanka ugu horeeyo waxaa sidoo kale aan idiin haynaa donald trump iyo arrimihiisa wixii kasoo kordhay iyo ugu dambeyntii ciraaq oo ku dhawaaqi doonta maalmaha soo socda inay ka guulaysatay kooxdii isku magacaawday dowladda islaamiga dagaalkii muddada fog ka socday magaalada mosul ee ku taala waqooyiga waddanka ciraaq aniga oo nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya injineer axmed warsame abtidoon oo jooga magaalada shifil oo toos ugu jira barnaamijkana wuu igala qayb galayaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waatahay daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha ka taagan gobolka khaliijka iyadoo ay sahayaan dowladaha isku magacaabay iskaashiga khaliijka qatar ayaa go-doomin weli saaran tahay iyadoo loo qabtay 48 saacadood oo dheeraada inay kaga jawaabto dalabkii ay soo gudbiyeen waddamada cunaqabateynta saaray ee kale ah sacuudi arabiya imaaraadka baxdeen iyo masar haddaba qatar waxay sheegtay inay arrintaa ka jawaabtay maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee qatar ayaa booqasho ku tegay waddanka kuweyt isagoo warqad qoraal ah oo uu ka siday amiirka dalka kuweyt loogana jawaabayay qodobadii ay soo qoreen dalalka xayiraadda saaray xiriirkana u jaray qatar marka loo dhiibay amiirka dalka kuweyt amiirka dalka kuweyt ayaa dunidu ku taageersan tahay dadaalada isaga uu isu xil saaray ee uu ka wado dalalka ay walaalaha yihiin ee khaliijka ku wada yaalla oo iminka xurguftii ugu xumeyd abid ay ka dhex aloosan tahay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta carabta ayaa lagu soo qaatay dhowr qodob oo ka mid a qodobadii qatar ay gudbisay inkastoo si rasmiya warbaahinta waddanka kuweyt aanay u shaacinin iyo guud ahaan warbaahinta ay leeyihiin dalalka ishaya ee gobolkaasi ku yaalla qodobada qaarkeed ee ay carabtu warbaahinteeda ka hadlayeen waxaa ka mid a in qatar ay diiday oo markaasi ay sheegtay in aanay marnaba
ogolaan karin qarannimadeeda in meel looga dhaco, iyadoo sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay yareyso xiriirka iyo midka diblomaasi iyo midka ganacsi ay la leedahay Iran, taasoo ka mid ah qodobadii laga dalbaday. Waxay sidoo kale iyana xujo uga dhigtay dalalka gobolku iyana inay tallaabada mid la mid ah sameeyaan oo aan keligeed arrintaa loo dirin. Saldhigga militariga Turkiga oo laga codsaday in dalkeeda ay ka saarto ama ay ka dirto ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay, balse ay doonayso dhammaan dalalka gobolka ama kuwa cunaqabateynta iyada saaray in ay iyaguna saldhigyada dalalka kale ay ku leeyihiin dhammaantood halkaa laga diro. Telefishinka Al Jazeera oo laga codsaday in la xiro ayaa qadar waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay, balse ay doonayso dhammaan TV-yada dalalka kale ee iyada cunaqabateynta saaray iyaguna inay TV-yadooda xiraan. Haddaba arrimahaas ma aha kuwo si rasmi ah weli loo shaaciyey, balse waxaynu ka soo xiganay qaar ka mid ah warbaahinta carabta oo qodobada ay ka mid yihiin. Waxaana la sheegay in qadar markii horeba ay aaminsaneyd in qodobada lagu xujeeyey in cunaqabateynta looga qaadayo ay u muuqdaan kuwo la doonayay qadar inay diido oo aanay macquul ahayn, ayna sheegtay in badan oo ka mid ah qarannimadeeda in ay meel uga dhacayaan. Haddaba arrimihii qadar iyo gaanka ayaynu geli doonaa. Waxaa toos iigu jira qadka Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aan uga mahad celinayo sida wanaagsan ee barnaamijkan toddobaad walba uu inagala qayb galo. Abtidoon, arrintii waad arkaysaa, qadar waqtigii loo qabtay 10 maalmood waa dhacay, 8:48 ayaa lagu daray oo galabta ay ku eg tahay. Wararkanna way soo baxayaan, inkastoo hore qadar ay u sheegtay inaanay aqbalaynin qodobada, balse wax badan aan laga sugaynba qoraalka ay gudbisay. Arrimaha maxaad kala socotaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaar, marka ugu horeysa waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagana. Marka xigata waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee alaaba barnaamijkan nagala socda. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta intaanaan arrinta qadar u gelin, waxaa jirta arrimaha aad adigu laftay aad carabaabto ah waddanka Sacuudiga, in mataqaanaa qalaaso siyaasadeed oo gudihiisa ay ka jiraan. Horta waxaa jira mushkiladan qadar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo meel ah mushkilad hadda bilaabata maa, waa mushkilad in dheer soo jirtay. Runtii ugu yaraan waxay aada usoo shaacbaxday markii xagaagii ama gugii carabta uu bilowday oo kacdoomada isdaba jooga ah ay ka dhaceen wadamada Yemen, Liibiya, Masar iyo Syria. Haddaba mushkiladda hadda maxaa mataqaanaa heerkan soo gaarsiiyey oo in ay kala qaataan safaaradii keliya ma ahe, hawadiina laga xiro qadar, lagana xiro baddii, laga xiro dhulkii, xataa mataqaanaa dadkii labada dhinac deganaaba la yidhaahdo dadkii la kala ceshto. Waxa weeye horta mushkiladda ugu weyn ugu horeysa Sacuudiga haystaa waxay tahay waa tan arrimaha gudaha ah. Boqorka hadda meesha madaxa ka ah Boqor Salmaan wuxuu jabiyey xeerkii hore u yaalay boqortooyada oo ah in dhaxalku uu noqdo, waxaan sideedaba qaabka dhaxalka loo qaybinayo aabahood baa qoray Cabdilcasiis. Qaabkaas wuxuu ahaa in garbasima wax loo qaybiyo ama horizontal waxa la yidhaahdo, oo ah inay walaaluhu horta ay noqdaan kuwo midba mar uu meesha fuulo inta aan da'yartooda la gaarin. Qaabkaas wuu jabiyey oo baashi wuxuu ka dhigay vertical in wiilkiisu ka dhaxlo nadaamkii ugu horreeya loogu talagalo dhanna meesha uu ka saaray. Arrintaasu nadaarow cawaaqib xumo fara badan ayay u keeni doontaa waddanka Sacuudiga, khaasatan reer Sacuud. Waxaa jirta in Maxamed bin Naayef oo ah ninka dhaxalka lahaa, in mataqaana dhaxalkii la dhaafiyey, dhaxalkii la dhaafiyey keliyana ma ahe wax alla wixii uu shaqo haya ama wax alla wixii uu mas-uul yahayna laga xayuubiyey. Waxaa hadda soo baxday in xabsi la geliyey. Waxaas dhacday oo kale in ciidamadii ilaalin jiray ee isaguo ku kalsoonaa laga qaaday, la dul dhigay ciidamo uu keenay Maxamed bin mataqaana Salmaan oo ah ninka dhaxalka hadda boobay ama loo boobayba waa bii siiyey. Marka waxaa jirta khilaafku guriga reer Sacuud dhexdeeda ayuu yaallaa. Dad badan oo guriga ka mida waxay aaminsan yihiin in Maxamed bin Naayef uu leeyahay dhaxalka, inay qalad tahay qaabkan uu mataqaanaa boqorka u sameeyey.
مشكلة داس قرية كده تلا وطوا مي تلا وأنا ميت عواقب كده يلان دونتا كل إن بدنا نكال الدور وها كلو جتة نكان بقى سلمان تلك تقال بوجلي تقال كان إن يمن للا قلي قليج كده نقول ولا قلي إن تقال كان قدر ركمت بيهاي إن إلا كون أسكري بقدر وجه جتة يمن oo ka dagaalamaysa xuduudka lagay Saudiiga Yemen ka dhahayay ee hadda kunkoodi waxa la baxay way la soo baxay ee dagaalkaas u cawaaqib aad iyo aad u xun ayuu Saudiiga asagara ku yeelan doona sababtoo ah nimanka Yemeniinta nima sahlan ma aha niman dagaalka galib keenin doonana ma aha ee Yemantu asaliyanba waa dad leh baqad iyo taariikh dagaal leh oo laba mid ah nimankan ma taqaana reer Saudi la mid ma aha marka taasna dabar jab labaad ayay ku keentay oo Saudiiga soo faalsaatay mid saddexaad ay iyaduna barasho ka saaraysa Saudiiguna waxay tahay Iran oo awl geed ku xireen oo wadamadii reer galbeedka geedka ka soo fureen oo matra heshiis ay la galeen qowdaha waaweyn isla markaasna mataqaana loo fasaxay hadda waxa jirta Iran shalay waxa la sayay heshiis cusub ay waxay la sayay shirkadda Iran Total oo ilaa 10 bilyan oo dollar ah waxa bangiyada adduunka u soo fasaxayaan dhaqaale aad u fara badan oo ilaa 10 bilyan oo dollar gaaraya ma aha 10 bilyan waa 10 bilyan Iran waxay siinaysaa taas leverage cusub ay siin doonta taas dabarjab bay Saudi ku tahay oo ku dadaalayay qorshaha la dhana sida loo wadeeyo oo ah qorsha Iran ka soo horjeeda haddana arintii u soo noqdo qadar 13 qodob baa la hordhigay 13 qodob wiil goorna waan ka yar hadalay ma aha qodobbo sahal ugu fuli karo waa qodobbo taabanaya xurriyadooda qarannimo awaamir la dhigay balse wararka hadda waxay sheegayaan way ka soo jawaabtay 10 qodob oo gacanta lagu qoray oo amirka qadar uu gacanta ku qoray ayaa waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda waxaa la geeyay Kuwait baa shalay la geeyay qodobadaas weli si rasmi ah saxaafadda looma soo gudbin marahayno balse wararka hoose oo dususka maqleyna waxa yahay xujadeedii inuu hor dhigay inuu amirka qadar uu yiri well ma xuma waxaana ma aha uu yiri waxaan adigu aad soo hor dhigteen wax sahlaya inaan wada hadalno waa wax wada xaajoodka joojinaya balse anigu waxaan diyaar u ahay wada xaajood waxaan diyaar u ahay wada hadal haddii arrintu ay noqoto saxaafaddiina xira haddii noqoto wadamada xariirka leedahay xariirka u jara adu kula u jara waa wada jarayna diyaar baan idii ahay haddii ay ma taqaana eeraad tahay eeraad waan u jarayna adu kula u jara beebishada ka joojiya adiguna waa ka joojinayna haddii ay tahay Turkiga iyadana ma xumaba in saldhigyada gobolka dhan baa saarno oo saldhigyada military ee adiga wadamadiina yeelana saara anuna waa saaraya marka waxa weeye qaniya qaniya ka fogsay Soomaali tiri waa tahay aad u maasan tahay engineer Abtidon arinta muhiimka aan rabo inaan wax ka weydiiyo dowladaha waaweyn ee dunida ayaa iminka waxaa la leeyahay badankood waxay u janjeersadeen dhinaca qadar Jarmalka oo kale hadda ra-iisul wasaare ku xigeenkii ayaa booqanaya Turkiga waa aragtay si toosa ayuu qadar u taageersan yahay oo saldhigiisii ciidamo dheeraada ayuu geeyay Ruushka waxaa la leeyahay si hoosaba Turkiga iyo Qatar iyo ula socdaa Mareykanka laftirkiisu siyaasad ahaan way ku kala jabay yihiin baa la leeyahay Donald Trump hadalluu ku hadlaa wasaaradda arrimaha dibadda war kale soo saartaa wasaaradda gaashaandhigga war kale sii deysa shakada aad baa loogu wareersan yahay maxaa ugu wacan arintan horta su'aal meesha ku jirta weeye horta waa arintan Gulf crisis-ka ama ma taqaana arintan Gulf-ka ka soo baxday ama qaliishka ka timid waa lagu kala qaybsanyahay wadamo badan baa ku kala qaybsan wadamada xariirka u jira qadar haddaan kuu soo qaato marka laga saaro afartan dal waxa weeye Maldives Mauritania Libya oo ah mataqaan dowladda daciifka Tabruk degan Yemen oo Cabdirab Hadi mataqaana iyaduna ku ah laajiga ku ah wadanka Sacuudiga wadan jasiiradaha Comoros iyo Senegal horta inta xariirka jirta waa intaa waxaa jirta iyaduna afar dal oo hoos u dhigtay xariirkii oo ah kuwaas oo ah Chad, Djibouti, Jordan iyo Niger iyaguna xariirkii bay hoos u dhigeen wadamo waxaa jira haddaba dhexdhexaad ah wadamada dhexdhexaadka ah run ahaantii waxa weeye intooda badan waxa u jajaran dhinaca qadar waxay arkayaan in qodobadan iyo awaamirta la duldhigay ay qaldan yihiin waxaa ka mid ah Faransiiska Jarmalka hadda ra-iisul wasaare ku xigeenkii Jarmalka
ayaa haddarta wuxuu joogaa qatar, shalay wuxuu joogay sacuudiga, asagoo already 1-1 ayuu galay inuu mataqaanaa arrintan qaabkan qodobadan loo soo dhigay inaanay macquul ahayn inuu ka dhaadhiciyo ayuu isku dayaya sacuudiga iyo imaaraadka. Runtiina waddanka qatar wuu ogol yahay in la wada xaajoodo. Qodobo waxaa jira, qodobadii wuu kala saaray 13-ka ahaa, wax laga wada xaajoon karo iyo wax laga wada xaajoon karin buu ka dhigay. Matalan arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka Iran oo kale waa laga xaajoon karaa buu yidhi, mushkilo weyn ma aha. Wuxuu kaloo yidhi waa laga xaajoon karaa dadka maaragtay ururadan lagu eedeeyay inay mataqaana taageeraan sida Xamaas ama mataqaana Xisbullah ama ikhwaan almuslimiinka, iyaga laftooda waa laga wada xaajoon karaa buu yidhi. Waxay kale ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo toosa siyaasadda arrimaha gudaha ee sacuudiga. Sacuudigu waxay aada uga cawdeen waxa weeye waa saxaafadda, mataqaana saxaafadduna waad garanaysaa waa wax aada iyo aada mataqaana loogu caanmaali kara dad aqoonteedle aada u hesho. Aljazeera weeye waxaa laga qaylinayo, iyadana mataqaana gorgortanka kuma jirto, Aljazeera hore u diidan gorgortanka kuma jirto. Laakiin wixii mataqaana iyagu laftoodu laga gorgortami kara diyaar baa unahay, anagu albaabadana ma xirayno, waddamadaana waa waddamo walaalahena. Waxaa midda kale u aragnaa ayay leeyihiin qadariintu in ay tahay sharci darro in hawada iyo dhulka iyo baddaba la xiro. Daba haddaan usoo noqdo waddamadan kala raacay, runtii waxaad arkaysaa gobolka muhiimadda uu leeyahay. Meeshaa waxa weeye 40% dhaqaalaha adduunka ayaa yaalla. Taas ayaa keenaysa in mataqaanaa loo kala hormaro, in laysku dayo, in wixii laysku soo dhaweeyo. Inkastoo waddamadan Anglo-Saxonka, Ingiriiska iyo Maraykanku ay ka gaabiyeen doorka ay meesha ku lahaayeen iyaga oo gacan weyn goboladaas ku leh. Waa mahadsantahay Abtidoon, sida wanaagsan ee aad bal noogu sharaxday arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagan khaliijka. Barnaamijyadeena dambe ayaa wixii arrimaha kusoo kordha aan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, markan waxaynu u gudbi doonaa arrin iyana aada adduunka u hadalayo, saameyn weynna ku yeelanaysa siyaasadda caalamka. Waa arrinta ka bixitaanka waddankan Britain uu doonayo inuu ka baxo midowga Yurub. Waxaa leeyahay caqabado badan ayaa arrintii weli ku haysta waddankan Britain inuu ka baxo Yurub. Yurub qodobo adag ayay weli hor dhigaysaa waddankan Britain oo si weyn u khuseeya dadka Yurub ka yimid ee malaayiinta ah ee ku nool waddankan Britain, aayahooda dambe, mustaqbalkooda, iyo waxa ay awood iyo ku yeelan karaan iyo nolosha waddankan si ay uga qayb qaadan karaan marka Britain ay ka baxdo midowga Yurub iyo waxa dhalan kara. Waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah, iyadoo siyaasadda waddankan Britain laftirkeedu aanay xasiloonayn, qolyaha mucaaradka ugu horreeya xisbiga Labour-ka ay ku dhawaaqayaan inay leeyihiin in dowlad iyaga ay u diyaarsan tahay oo ay doonayaan in dowladdan iminka Labour ay hogaaminayaan conservative-ka ama muxaafidiinta inay markaa iska tagaan oo ay guul dareysteen. Arrintaa laftirkeedu saameyn ayay ku yeelan kartaa baa la leeyahay wadahadallada socda ee Yurub iyo Britain. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey waxaan jecelahay oo aada ula socday Injineer Abtidoon bal inaan weydiiyo. Abtidoon, arrimaha maxaad nooga haysaa oo soo kordhay? Su-aashaas waa su-aal fiican. Waddanka Ingiriiska sidiisaba waxaa jira nadaaro walwal fara badan baa jira, khaasatan xagga maaragtay beec mushtarka ayaa walwal fara badan ka jira. Walwalkaas waxaa keenaya waxaa la yidhahdaa uncertainty, ama iyadoon laga warhayn in mataqaanaa mustaqbalku siduu noqon doono. Waad garanaysaa oo dadkan waxooda way qorsheystaanoo 2-3 sano 4 sano qorsheeda in la ogyahay la rabaa. Shirkadaha waaweyn wax soo saara waxay u jecel yihiin inay ogaadaan oo muhiim u ah waxa lasoo saaray intay la eg yihiin, waxa muhiim ah waxa la dalbanayo, material baa la dalbanaya, qalab baa la dalbanaya, marka wax lasoo saarayo intay la eg yihiin la ogaadaa la rabaa, in dhaqaalihii lagu xisaabtamo baa la rabaa. Marka walwalku wuxuu yahay xilliga kala guurka siday noqon doontaa arrinta Ingiriiska, beecmushtarka sida u socon karaya, sidee caqabada hadday yimaadaan loo yarayn karaa. Waa arrimahaas horta arrimaha ugu walwalka badan. Waxaa kaloo jira iyaduna waxaa jira bangiyo ka guuray waddankan sida la socotaba magaalada London waxa weeye waa meesha dhaqaalaha lagu kala dambaro European Union-ka oo dhan, dhaqaalada meesha lagu dambaro, meesha lagu kala xawilo,
waxaa ka shaqeysa ilaa iyo 80,000 oo shaqaale ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan dhan way guuri doonaan sida muuqata haddii aan heshiis la gaarin maaratay laysku afgarto. Marka hadda waxaa already waxaa jira bangiyo ka furtay Frankfurt oo London Road the Graph qaybo ka furtay Frankfurt. Waxaa kaloo laysku hayaa iyadana wadamadii reer Yurub ayaa waxay ku dagaalsan yihiin booskii Ingiriiska wadankii qaadan lahaa xagga mataqaana beecmusharka iyo xagga lacagta intii mataqaana daberi lahayd. waxaa isku haysta Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Ireland. Institute baa ka jira, macnaha waxay mataqaana dhaxalkii Ingiriisku intii qaadan lahayd ayay isku haystaan. Haddaan usoo noqdo dhinacii dadka reer Yurub, adaro muran badan baa ka taagan halkaas. Waa tii ay soo saareen qodobo Ingiriisku, waa kuwii soo bandhigay bishii 19-keeda, bishii hadda dhamaad 19-keeda, waa kuwii European Union-ka u gudbiyey, qoraal bay u gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen dadka reer Yurub ah ee degan Ingiriiska joogitaan rasmi ayaan siinaynaa, wixii 5 sano deganaa, balse mar walbaba waxay ku xiran tahay immigration-keenu waxa uu qabo markaan ka baxno Yurub. arrintaas way ka midadiideen European Union-ku. arrintaa waxay yidhaahdeen waa in aad xaqiijisaan in dadka reer Yurub ee halkan degan ay helayaan xuquuqda ay dadka Ingiriiska Yurub ku helaan. Yurub Ingiriiska degan xuquuq buuxda oo waxay helayaan ay dadka Yurubyanka la siman yihiin, ay wadankay doonaan Yurub degi karayaan, ay mataqaanaa sidii qof u dhasho wadankoo kale yihiin, iyagana waxaa laga rabaa inay ballan qaadaan oo weliba laga saxiixo in ay dadkaasu xuquuqdoodu ay la mid noqoto xuquuqda Ingiriiska oo aanay ku xirin immigration-kooda sharciyadooda. Waa qodob. Qodobka labaad oo iyadana muranku ka taagan yahay Yurubyanku ay ka biyadiidan yihiin waxa weeye sharciyada qabanaya dadkooda. horta qofka Yurubyanka u dhashay ee halkan jooga haddii dhibaato sharciyadeed ay la soo daristo xaggee buu ka dacwoon karaa? waxay rabaan Yurubyanku in European Court of Justice dadka loo ogolaado. Ingiriisku isagoo diidan yahay taasoo wuxuu rabaa mataqaan inuu sharciyada isagoo sharciyadiisa la maro. waxaa kaloo iyadana meeshan laysku hayaa oo muran ka taagan yahay maalinta la joojinayo 5 sano Ingiriisku xisaabsanayaan maalinta ay istaagayso. European Union waxay rabaan inay 2009-ka bisha Maars ay istaagto, laakiin Ingiriisku ka hor ayuu rabaa inuu joojiyo. waxaanoo dhanna waxaa laysugu tegayaa 17-ka bishan ayaa Brussels laysugu tegayaa, arrimahaas laysoo hordhigayaa, wadaxaajoodkuna bilaabanayaa nadaar. waa tahay, waa mahadsan tahay. qodobada waxaa jira kuwo xasaasi ah. waxaa ka mid a European Union-ka inay dalbanayaan dadka Yurub ka yimid ee joogaya waddankan Britain, haddii waddankan ay sii joogayaan, in ay dacwadahooda iyo sharciyadooda ay maxkamadda Yurub u gudbisan karaan oo markaa aysan iyagu ku ekaanaynin sharciyada waddankan Britain. taasna waa laysku hayaa. sababta laysugu hayo maxay tahay? qoladan dadka reer Yurub inay ka dacwoodaan maxkamadaha Yurub markii ay dhibaato kala kulmaan Britain maxay faa'iidaha u leedahay? waxay faa'iidaha u leedahay Ingiriisku markuu Yurub ka baxo way isbedelayaan sharciyadiisa. sharciyadiisa wixii awal waxa qabanaya sharciyada reer Yurub wuxuu midagu ka mid ahaa waxa waddan kasta ama shaqsi kasta ee Yurubyana qabta ayaa qabanayay. hadda markuu ka baxo Ingiriisku wuxuu lasoo noqonayaa sharciyadiisii, wuxuu lasoo noqonayaa xuduudihiisii, wuxuu noqonayaa waddan ka madax bannaan Yurub. marka sharci qofka halkan degan waxay rabaan Ingiriisku inay ilaaliyaan sharciyadeena ayaa qabanaya. Yurubyanku taas waa ka biyadiidan yihiin. waxay rabaan inay mataqaanaa xataa haddii laysqabto oo Ingiriiska iyo Yurub isqabato xilliga la kala tago. waxay Yurubyanku mar walba ku doodayaan in ay noqoto maxkamadda Yurub tan ugu dambaysa ee laysla tegayo. arrintaas muran baa ka taagan, Ingiriisku ma ogola. Ingiriisku waxay taagan yihiin annagu mar haddaan meesha ka baxno sharci meel kale laga soo xeeriya ma qaban maayo, waxaana qabanaya waa sharciyadeenna. marka muran baa ka taagan arrintaas laysku mana raacin, laakiin doodoodu way soo tahay. Injineer, arrinta kale ee laysku diidan yahay in si rasmiya loo tilmaamo maalinta Ingiriisku ka baxayo Yurub, qolo walba qaab bay wax u wadataa. qoladan Yurubiyanka ilaa 2019-ka iyo meelaha bay ka hadlayaan Ingiriisku in lasoo horumariyay doonayaan, arrintaana maxaa laysugu hayaa? horta dadaalow, sideedaba waxaan rabaa inaan hal mataqaana runtii taabto, taasoo ah
yurubiyaanku sidoodaba waa iswataan. Sidaad adiguna markii hore u carabowday, ingiriiska ayaa khilaafaad dhex taagaya. Ingiriisku siyaasad midaysan oo yurub baa looga baxaya leeyahay, oo la yaqaano qodobaysan oo leeyahay qodobkaas iyo qodobkaas oo leh brosijarkeeda leh ma hayaan ilaa hadda. Arintaas waxaa murug weyn geliyey kadib markii Theresa May ay doorashadii degdeg ahayd isugu yeertay, lagagana adkaaday. Waxa weeye mar nimanka mucaaridkaahu waxbay wataan, xataa xisbiga maxaafidka ee waddanka haysta wax iskuma raacsana. Marka arintaasu waxay walwal iyo dhib weyn ku haysaa European Union-ka, waxayna mar walba wax ka bedeli karaysaa mowqifka uu Ingiriisku taagan yahay, oo aan la garanayn dhinaca uu socdo, oo aan la garanayn mar walbaba laga yaabo inay wax iska bedelaan, xataa dowladdan inay rasmi noqoweysa laga yaabo. Wuxuu dhanuna isbeddel weyn uu ku yimaado haddii ay hadda doorasho labaad u dareeraan, haddii mataqaanaa conservativeka meesha lagaga adkaado oo labourka ay qabtaan, in siyaasaddu wax iska bedelaan. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay labourka iyo labdamkaba liberaalka nimanka la yidhaahdo iyo kuwan mataqaanaa scottishka SNP intooda waxay isku raacsan yihiin inay muhiim tahay Ingiriisku inuu haysto suuqa reer Yurub oo suuqa ka mid ahaado. Hadday dhacdo in conservativeka looga adkaado, waxaa dhici karaysa markaa in wadahadalladii isbeddel cusub yimaado. Midda kale way diidan yihiin xisbiga mucaaridka ahi siyaasadda Theresa May ee ah markaan Yurub ka baxno dadka Yurubiyaanka waxaa qabanaya sharciga immigration. Fiiri, meesha khiyaanada ku jirta waxay tahay sharciga immigration-ku waa sharci xadidaya dadka ajanabiga. Marka waxay u arkayaan Ingiriisku markay ka baxaan Yurub dadka reer Yurub ajanabi, halka ay European Union-ku dadka Ingiriiska waddankooda jooga ay u arkayaan dadkii dad muwaadiniin ah. Halka way meesha iskhilaafku uu ka taagan yahay, lala rabo inay mataqaana dowladda Ingiriisku caddaysay tiraahdo dadkaanu dad muwaadiniinta oo kale ayay noqonayaan. Dood waa halkaas weeye nadaaro. Waa taa marka sanadka 2019-ka ayay rabaan Yurubiyanka in la geeyo bisha March. Ingiriiskuna goormuu rabaa in maalinta ka bixitaanka ay noqoto? Ingiriisku wasaa kugu sheego iskuma waafaqsana wax, balse waxay leeyihiin cut off day aan samayno, haddaba aan samayno raahno. Ilan waxay sharciga wuxuu leeyahay 5 sano qofkii jooga waddanka sharciba ku yeelanaya. Marka dad waxaa jira 2019 5 sano u buuxsamayso, hadda haddii lakiin la joojiyo aynan u buuxsamaynin ayaa jira. Marka taas weeye tan ay ka dagaalamayaan Ingiriisku ay leeyihin hore aan usoo dhigno, haddaba aan joojino. Midda kale inta ilaa 2019 bisha Maarso waa marka ka bixitaanka rasmiga ah la gaarayo oo dadka Yurubiyaanka la rabo in la celiyo aysan soo gelin halka. Waa maasantahay abtidoon waqtiga oo celiyo nagu awoodeed. Markan waxaan u gudbayaa Kuuriya. Kuuriya muddadii ugu dambeysay waxay iska soo daba celinaysay tijaabo gantaalo kala duwan, iyagoo markii ugu dambeysayna gantaalkooda riday dhowaan, waxaana ay sheegeen in ay gantaalkaasi ay muujinayso fariin inay iska caabin karto weerar kasta oo kaga yimaado waxay ku tilmaantay cadow. Haddaba arrintan waxa ay si weyn u cabsi gelisay dalalka ay sida weyn u xafiltamaan sida Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, waxaana Jabaanku ay codsadeen dalalka G20 oo dhowaan ku shiri doona magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka in arrintaas si weyn looga doodo. Shiinaha iyo Ruushkana waxay ka codsadeen cadaadis la saaro waqooyiga Kuuriya oo iyagu xiriir ahaan ay aad markaa isugu wanaagsan yihiin. Waa tahay abtidoon arrintan adoo soo koobaya gantaalahan layska soo daba celinayo tijaabadoodu maxay ka macno tahay? Nadaaro, horta macno weyn baa ku jira gantaalaha. Tijaabada waxaa la tijaabinayo waxa intaan la isticmaalin in la tijaabiyo wixii loogu qorsheeyo loogu talagalay inay fuliyaan ay fuliyaan. Horta waa muhiimadda ugu weyn taasi. Haddaba North Korea waxay tijaabisay gantaal kaba duwanba gantaaladii hore ay tijaabin jirtay. Gantaalkan waxa weeye waa intercontinental missile weeye, ballistic missile weeye, oo ah kan qaaradaha isaga goosha. Gantaalkani waxa weeye game changer. Sheekadii hore oo la isku hayay oo dhan buu wax ka bedelaya. Gantaalkan iminka wuxuu xaqiijiyey North Korea inay leedahay awood rasmiya oo aan usoo dhici karaynin. Gantaalkan Mareykanka ayuu gaaraa. North Korea waxay sheegtay gantaalkan meesha aan doono uu gaaraya. Gantaalkan waxaa la riday
شلي تولى لفيدين هبين ما حلي تولى وحال يري وهو كل صعدة لبكل يسدد بقل أو كيلومتر أيو عرك هو كل قال وهو صعد كيس نرك وها سجال بقول يصدر يصدح وهو قصر نعي بدأ كورة يجبر ولا حيسا قتال كاني نظر وهو وحكم بدل يا ارتدي هر ملتري يهندداد أحد مريكا يقود مدر غير قلبيت كا يجبر ما يكون هي waatay waa maadsan tahay arinta kale inu rabno inaan ka hadalno wadanka Jarmalka waxa ka dhici doona shirka wadamada G20 waxa ka bilaawday mudaharaadyo waaweyn oo Donald Trump looga soo horjeedo oo marka dad badan ay halka isugu soo yimaadeen oo ay ku mudaharaadayaan sheekada kale iyadana muhiimka waxay tahay Jarmalka iyo Donald Trump oo aan isku wanaagsanayn marka Donald Trump sidoo kale waxa la leeyahay maxkamadaha Mareykanka uu ku soo guuleystay shirkan G20 na lama yaqaan iyadoo shirkii hore wadamada caalamka niyad jab ay uga tageen markii uu diiday inuu ku jiro heshiiskii cimilada marka arimahan adoo soo koobaya maxaa socda nadaaro horta shirkii cimilada ee 20ka dalay adduunka ugu mataqaana awoodda rool ayaa ka dhacaya magaalada Hamburg shirkan waxa lagu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu horeeyay ee khilaafaadka ugu weyna ay hareeyeen shirkan wuxuu ku soo aaday xilli aad iyo aad ay wadamada reer Yurub iyo wadamada mataqaana ee waaweynay reer galbeedka ay isxulufaysan jiray khilaafaad fara badan dhexdooda yeelan waxa nasiib darrada meesha taala ee shirkan hareeyse waxa ka mid ah prime ministerka Jarmalka iyo madaxweynaha Mareykanka oo khilaaf weyn u dhex yaalla qaasatan kadib markii Mareykanka uu diiday heshiiskii beddelka cimilada ee Paris waxaa kaloo haddana khilaaf kale u dhex yaalla prime ministerka Jarmalka iyo Ruushka oo isku haya arrinta Ukraine mataqaana halkan waxaa jira cilad baa taalla cilada saddexaad meesha taalla waxay tahay Jarmalka iyo Turkiga oo iyaguna isku dhegan oo kadib mataqaana doorashooyinkii Turkiga laga qabtay ay jarmo ka soo horjeesteen aftidii dastuurka loo sameynayay arrintaas ay ku dagaalameen oo weliba dagaal xun afka ay galeen marka waxaa jirta waxa shirka ka soo bixi kara wax badan ma aha lagama filayo inay wax badan ka soo baxaan sababta oona ahna khilaafaadkan faraha badan ee arrintan hareeyay mudaharaadyada ka sokow xulufeysa cusub baa meesha ka bilowday Jarmalka Faransiiska nimankan mataqa Chinese-ka xoogaa xuluufa ayay yihiin waana dowladaha diyaar u diyaarsan in arrintii cimilada la meel mariyo adduunyada way sii kulkeedu kor buu usii kacayaa marka uu kulku kor usii kacana nadaarow waxaa jira in waayahay injineer waqti badan maayno ugu dambeyntii dowladda Ciraaq waxa ay leedahay waxaan ku guuleysanay dagaalkii sanadka iyo xoogaaga bilood ka socday magaalada Mosul inkastoo magaaladii ay aad u baabaday dad fara badan ay dhinteen kuwa kalena wali la rumaysan yahay guryahoodii inay ku dhinteen oo ay ku jiraan burbur xoog leh uu ka muuqdo magaalada wadooyinkii la baabiyay qaybihii kala duwan la baabiyay waxaa la arkayay ciidamada Ciraaqiyiinta oo si weyn ugu dabaaldegaya wadooyinka magaalada Mosul gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Mosul qadiim ama Mosul shii hore iyagoo sheegay in yar oo weli dagaalyahanna inay meel kilomitir wax ka yar ku jiraan iyagana maalmaha soo socda la soo gabagabayn doono ra-iisul wasaaruhuna uu ku dhawaaqi doono toddobaadkan gudihiis guushii taariikhiga ahayd ee ciidanka Ciraaq ay gaareen Mosul ma aragtaa in halkaa guul laga gaaray iyadoo la burburiyey dad badan la dilay magaaladii la baabi'iyey maxay tahay baad isleedahay guusha Ciraaq ay ka gaartay magaalada Mosul nadaaro aniga waxay la tahay runtii haddaad weydiisay inaan guul lagu daanshoodo oo farxad weyn la cayso meeshaas jirin magaalada quruxda badnayd ee la daawashada loo tagi jiray ee Mosul waa la baabiyey dadkii faraha badnaayee malaayiin tahay meesha degraana qaxooti bay ka noqdeen bannaankanada ayay jiifaan teendhooyin bay joogaan wixiino ma taqaanaan ka badbaadayba magaalada cirka laga duqeeyey waa la baabiyey wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen masaajidka Masjidul Nuur oo ahaa Masjidul Nuuri oo ahaa masaajidka kunka sano jiray in meesha lagu baabiyey inkastoo
ay leeyihiin cilaaqiintu waxa baabi'isay daacish baa baabi'isoo miinooyin ku xirtay, balse daacish iyaga lafteedu waxay ku eedaynayaan ciidamada cirka ee Maraykanka iyo mataqaana in hawada laga duqeeyey. Cidii doontaaba ha duqayso masaajkaas waa baabaay, magaalada santarki oo dhan wuu burburay, magaalo meesha ma taallo. Waa dhacaysaa in waxaa jirta dhici karta amaba run ah in military ahaan laga adkaaday daacish oo cududoodii ay saf military u dagaalami karayeen ay ku jabeen, balse waxay aniga ila tahay inay mataqaanaa ay dhulka hoosti geli doonaan, ay muqaawamo bilaabi doonaan, aysan arrintuna mataqaanaa arrisaa ku dhammaata aysan ahayn ee dagaalku socon doono haddii aysan ciraaq aysan la imaanin dib u heshiisiin, haddii aysan cilaaqiintu la imaanin mataqaanaa wadahadal siyaasadeed oo dadka kooxaha ah ee taageerayay, haddaan taageero cilaaqiina lahaysan meeshan lamaba qabsan kareenba, dadkan taageeraya haddaanay gacan u fidin, haddaanay xal siyaasad la imaanin, anigu u malayn maayo meeshaas inay mataqaanaa ay nabad kusoo noqonayso. Mahadsaned Abtidoon. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhiga oo aanu ku faaqidaynay xilliyadan oo kale arrimaha ka jira caalamka kuwii ugu xiisaha badnaa. waxaa igala qayb qaatay barnaamijka toddobaad walba Axmed Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo toos ugu jira qadka isagoo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain. Abtidoon, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. waxaa noo farsameynaya Cabdifitaax Shirwa, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinaya. intaan barnaamij ka lamid a ku kulmayno, meel kasto aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana, waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. bishaaro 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 dhammaan dadka Soomaaliyeed ee deggan dalalka Iskandinaviyanka, waxaa lagu wargelinayaa in laydiin furay foorno casri ah oo soo saari doonta macmacaanka qaybihiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale foornada ay samayn doonto rootiga noocyadiisa kala duwan iyo xalwadii gandarshe. haddaba foornadan waxaa laga furay waddanka Sweden, waxaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan Iskandinaviyanka, gaar ahaan Sweden, in ay markaa ka faa'iidaystaan haddii ay tahay maalmaha ciidaha, dhalashooyinka, aroosyada. intaba meel alla meesha ka joogtid Iskandinaviyanka iyo Sweden ayaa lagugu keenayaa alaabtaada iyadoo la isticmaalayo baabuur ay wadaan dad takhasus u leh inay kuu keenaan. haddaba ha moogaanin, foornadan waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali ka hirgeliso Iskandinaviyanka, gaar ahaan waddanka Sweden. gandasha xalwan bakery waa warshad ama foorno, qofba sida uu ugu yaqaano. waxa aan soo saaro waxaa ka mid ah ama warshadda ay soo saarto Soomaalida macmacaanada isticmaasho sida xalwo ama xalwo 4 ilaa 6 nooc oo xalwada, xalwo loos, xalwo sisin, iyo xalwo aan nootar ku jirin ama loosi waxba ku jirin, xalwo hariisid oo kale. waxaan kaloo hayaa ama aan soo saarnaa buskud oo buskudyadii Soomaalida ah 4 ilaa 6 nooc oo kala gedisan, sidoo kale shushumo, baalbaalo, icun, qumbo,
iyo waxyaalihii la halmaalay sida ku jirta ama rooti sokor la-aana rooti sokorta ay ku yar tahay sida dadka sokorta qabaruuliyada ay jecelin inay isticmaalaan isticmaali karaan. Haddaba wixii tafaasiil intaa dheeraad ah kala xiriir telefoonka iyo emailka shaashadda ku qoran. Ha moogaanin xalwo gandarshe iyo foornada Soomaalida Sweden. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara telefoonada shaashadda ku qoran Vista Training Solutions.